saakay hadda xabad dhacaysa ma jirto saakay, laakiin saacadda habeerartay bilaaban ka dhaa mar haddii dadkii diriray waxaana kala dhortooga iyo wax kala dhortooga midnaha jirsaniyin dadkii dooray bilaaban ka dhaa hadda waxaad mar saacadda xabad dhacaysa ma jirto, laakiin aad iyo aad baa loogu diyaar garaysan yahay inay dhacayso. ilaahay baa baajin kara wax dowlada iyo wax ummada iyo wax soomaalida soo gaara ma jirto. dadkii u diriray baa weli dagaal ka dhexeeya cidkoo hadda u tirina lama arko. waa gartay gudoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa meelaha maleeshiyaadku ay isku hor fadhiyaan deegaanada lagu dagaalamay, bal sharaxaad guud naga sii. walaal, deegaanka lagu dagaalayo waa dagaal meel la yidhaahdo cabdullaahi gooy oo laba gallo ka tirsan, oo iyadu isku meel ah oo kuwa laba galle weeye magaaladaas laba galle iyo cabdullaahi gooy waa laba meelood oo laba galle hoos tagta. meeshaas marka waxa weeye dagaal baa ka socda, dagaal baa ka socda saasu uga bilowdana ilaa saacaddan xalay quraacdaas ugu dhacday. oo wadkana waqtii markabkabaad mooda xooga weli waa kasii dambeysay waqtii oo dala dagaal hadda markii xabadu istaageen cidda ma jirto ayaa iskood habeenkii uga madoobaaday. marka hadii habeenku hadduu madoobaadana dagaalka foolka fool uma socon karo, waa in tuuga tuuga maaha. waa gartay maleeshiya beeleedkan ma markii ugu horreysay oo ay dagaalamaana mise horey dagaalada noocan waa u dhex mari jireen? walaal, dagaalkan wax badan buu socday, wax badan buu socday dagaalkan wax badan buu socday. sababta uu ku socdana iskama socona waxa weeye dad deegaan degan iyo dad deegaanka dadkaas degan yahay ka saaraya weeye. meeshan waxa weeye cadaadood dad ka tirsan weeye dagaalkan iyo dhirtan iyo waxaan oo dhan wax asalka u ah waa iyaga. sababta waxay u yihiin dalka ilaahay qolada meel buu dejiyey, meeshii ilaahay dejiyey waa ku imaansan waayeen. waxay rabaan inay guryo ka dhisaan dad meel u degan yahay, wuxuu rabaa daraag inuu ka qodo dad meel u degan yahay. weliba dadkan hadda maanta ay la dirirahayaan deegaankii ay lahaadeen oo dhan waa ka soo saareen. hadda wax yar oo ku hadhay bay rabaan masalan inay kasii saaraan. waxaa lagu dirirayaa war meeshaan ku filnow guri yaageeyo joog kaa qabsatay xaataa joog war nabadgelya soo dhusoo dhowow waa diideen, waa diideen. waxay isku wataan udub, waxay isku wataan bareen, waxay isku wataan garway, waxay isku wataan hadda waxay keenay intay guryo dhisaan abay markii ay soo dejiyaan meel hasar adiga arigu ku daaqahay kuwaan oo magaalada caanateerka aryaha magaalada caruurta looga cadeeyo xataa waxaan gaaray ilaahay baa iga sareeyey waxaan gaaray xataa war hay usoo fidina meeshaas dadkii a gaarsiine dibaan la hadalay maamulkii baasiliga degmada cadaadood baan la hadalay wii caqliyaa baan la hadalay war annaga haddeer dadkaan kaxkaxayn inay si tooga meeshaa war xoola xooli waa sooskii xataa baaliga duwa meeshii si aan dagaal u dhicin. marka arrinta adeer socotaa waxa weeye waa maahan wax kale maahan wax kale lagu dirir maayo. waxaa lagu dirirayaa deegaan baa lagu dirirayaa iyo dalfoosa weriga joog iyo kaa joogi maayo dhulkaan adiga marihi ilaahay baale hadda ilaahay baale laakiin ilaahay qofa meel gudajiyey hadda adigu idaacaddan hadda aad igala hadlayso yaa iskale wax walba ilaahay baa abuuray isagaana dhagaxyada iyo geedaha iyo idaacooyinka iyo wax walba adigu marka ku siiyey wuxuu ku yihi adiga ayaa lagu siiyey maa dadkooda wax ka dhexeeya maahan gurigaas abaa iskale beertaas abaa iskale aalkaas abaa iskale abaa ilaahay gudajiyey. ayaga marka waxaad waa geli weyey si alla si loo yeelo lama yaqaano si allaala si loo gala lama yaqaano. qofku waxaa rabaa ilaahay inuu ka cabsado oo islaanka ka cabsado oo xishoodo baa qofka laga rabaa, ma rabaan ilaahay awooddiisa dhulkaanu qabsa keliya u muuqata. waa gartay mudane gudoomiye, maadaama dagaaladani ay soo laalaabteen horey ma jirtay in maamulka galmudug iyo nabadoonnada deegaanka iyo dowladda dhexaba in xal laga gaaray colaadahaasi si aysan dib dambe u dhicin? marna kama aysan gaarin, laakiin dadku asagaa haddaba xabadda markay dhirto oogaa iska joojin jiray. dowladda galmudug haddeed madaxweyneheedu ayaanta haddaba sida loo doortay
waxaa kulmay doorashadiisii iyo dowladdii federaalka oo kala yaacday, halkaasuu ku maraan jiray aaggan maba u jooginba kamana u shaqayn, kuwa uga tegeena waxba kamay qaban. Asagoo hadda madaxaa sare wuxuu lahaa dadka isu geygeyso isku haysi, hadduu joogaa marka saa baanay u taallaa inuu wax ka qabto. Waana uga baaqnay, waana u sheegnay saacaddan ba wuxuu awood u leeyahay inuu ku qabto, saacaddan baa looga baahan yahay. Laakiin wixii hore oo markii asaga la doortay laga hebay ma usa shaqaynin, kor iyo dowladdiis saru iyo halkaas iyo magaceedii. Marka galmudug saddex madaxweyne soo madhay, waxaa u horreeyey cabdikariim xaas baa ku xigay, waa markii hadda laga dhigay galmudug. Marna waxay ahayd mudug bay ahayd keliya, marna galmudug baa layihi. Galmudug markii saddex madaxweyne soo madhay, saddexda madaxweyne hal maalina walaa wax ka qabatay ma jirin. Xaas wax kama qaban, cabdikariim wax kama qaban. Hadda kanna maalintii la doortay buba wuxuu aaday federaalkii oo kala dhuunsanaa buu ka shaqaynayay. Hadduu yidhi asagana hadday u taalla wuxuu ka qaban lahaa, say hadda u taalla. Ma jirtaa dad ma jiraan cid ku soo baxday dagaalkii shalay ilaa xalay ka dhacayay deegaanada dhaca gobolka Galgaduud oo ilaa haatan xiisadda qaboojinaysa, ma jirtaa? Ilaa saacaddan hadda adina hadlayso wax soo baxay oo dowlad ah oo wax ka qabanaya maana arag. Qol walba gurmudkeeda la yaacaysa, qol walbaaba meesha allaa meesha wax ku ogeyday waxu raasatay. Marka kala warrado dowladdii hadda anugu maana arag, hadda soo socoteena maaqaan. Laakiin dowlad wax ka qabatay iyo dowlad soo gashay iyo dowlad timid midna weli ma harino. Waa gartay maadaama guddoomiyihii deegaankii aad tahay, maxaad fariin ah oo aad diraysaa oo aad u diraysaa dhinacyada dagaalamaya iyo dadka kale wax ka qaban karo dhibaatada ka jirta deegaanka? Maya qolada dagaalamaysa waxba u diri maayo, kuwa dagaalamayo waxba u diri maayo. Ilaa habeenkii dagaalka ay bilaabeen iyo hadda inoo u dadbaysanaan la hadlayay waxba u dirayay waxa iga yeeleen lama arko. Waxa weeye ninka la yidhaahdo waxaan waxu diraynaa anagoo la hadlaynaa dowladda federaalka, la hadlaynaa waxaan la hadlaynaa dowlad goboleedka Galmudug. Arrinta iyay u taallaa ayaa wax ka qaban kara, ayaa sida ummadda ilaahay oo soomaaliyeed hadba ciidamada ugu dirayaan bay tan la mid tahay. Ayagaan anugu la hadlayaa waxaan leeyahay dowladey daa federaaltiin iyo hadda atiin baaryay Galmudug maamul goboleed Galmudug atiin arrintan arrin culus weeye, arrintii wax laga qabta rabta weeye, ilaahay baa wax ka qaban kara, ajkan wax ka qabta may dhaar ma jirto. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.